أقويهان محمد مهدي باير أو كمدة أقويهان إنت قبل هذا صار سنة يعين إتلما كان كمدها حمله جدة وهذا الكاس مالان يخاتمه وما أنت ورئيس جار السيني وما أنت كل هذا بربعين تبوه الله يكون واقعي إنه إسكع السلي حمنتي جدة وهذا الكاس مالان يخاتمه هذا كله وحق ونسيب دركو تنام يدور ششرة كده على بوه هذا الجود ورتي بده حين كروجين كمان ملك خاتمه أو شيء جاي إنه يدور ضيار كده على دور هذا سي أي كده على بوه متاسن أي تنسيب دركو aan aad halkan uga dirayo shacabka isku midka ah ee walaalaha ah ee ehelka ah ee rabo hoole ee shaqada sheeydaanka ka shaqeeyay ay ku dhaxmartay magaalada buu hoole iyo roolinka ay nabad tahay magaalada nabad tahay runtiina ay sharaf leeyihiin qoysaskaasi is xakameeyay aan ku rajaynayaa Ilaahay idinkii inay arrintaas halka ay naga dhamaato inta ay naga dhamaato bismillaahi kariim waxaan rabaa inaan inta ku daro maamulada Soomaaliland iyo Puntland inaan ay shaqaa qaban ehelka walaalaha ah ee ku filan arrinkooda aan soo faragelin inay banaanka ka joogaan inaanay ka qayb qaadan waa ognahay in ninka batuuhu balan baa jira in haddii rabbi idmo hawshaas Soomaaliland iyo Puntland ay ka ahaadaan wanaagga ka shaqeeyaan mooyaane aanay xumaan kaga shaqeeyan deegaanka waxaan kaloo soo jeedinayaa qurbijoogta deegaankan ku dhalatay ka dhalatay ah in haddii eebba idinkeeda leeyahay ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isu soo dhawaynta iyo xal u helidda mashaqadan isku taagashay sheetan mooyaane jiray ilaahayna dhaqsay nooga dhammayn doono intaasaan u gudbinayaa ummadda baaqaaga aad ku celinso ee deegaanka ilaa xalay nabadayn baad wadeen maxay idiin qabtay inaad shubato ilaa xalito meel fiican bay maraysaa dadkani waa dad colaad yaqaana waa dad nabad yaqaana waa dad qiyam iyo sharaf leh hawshooda iyaga ku filan waa labo wiil oo walaalo ah oo sheydaan ka dhex shaqeeyey arrinka dad badan oo walaalo ah oo la deganaynaa ay dareemayaan dhibsanayaana waxaa dhacay arrinkaasi meel fiican buu marayaa gacanta lagu hayaa wuxuuna ku dhammaan doonaa ilaahay idankii guul iyo war lagu farxo waxaa yaab lahayd oo aad iyo aad yaab lahayd iyadoo dhaawacii iyo geeridiiba ay socoto in la isku salaamayey oo laabta la isugu qaadayey madaxweynaha khatuuro iyo kan isaga la leeyahay ugu doortay ay laabta iyagoo aan farxad kala joojin karin ay laabta isku qaadanayeen hoostoodana ay yaalleen meyd iyo dhaawac taasaa fasiraadeeda u baahan intaasaana ku filan ale aad baad u mahadsan tahay anigu waxaan ka mid ahaa toddobadii oday ee wadaxaajoodka Soomaaliland iyo khaatumo ka mid ahaa anigu xilmaan ahayn khaatumo dayacooyahana oo xildhibayo oo matalaya deegaanka gobolka cayin ayaan ahaa waxaa moodaa in kayda ku dambeysay shaar nin lehi uu isku qiyaasayo sidaa daraaddeed sidaas wixii maanta laga bilaabo kama mid noqon doono xubnihii toddobada ahaa maamul xumada iyo nidaam darrada meesha ka socota iyo qorshihii wada hadallada loogu talagalay oo aan meelba gaarin waxaan kooban tahay ku darayaa wararka mugbaaya caalamiga Soomaali News magaalada Buu Hoole ee xarunta gobolka Cayn